السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل من أحسن دعوة يالكم شو الوضع وركا دوندا اي تي في جا يراد يها دوندا بونتلاند وذيك يا معنا يا حرم تدحان وكلنا هم قالوا ذيك رو وطبعا تقدر ودون تانا وحكم ده لحنا دوندا بونتلاند أو كقيم قلي مناسبة لجوسو قبل قبين يشركة ولا تشيك ما دحدا دوندا فدر على الصومالية دوندا حبنا كا كسو كسو قبل قبوين مقالة مقدسة عاصمة الصومالية وكان كدوندا بونتلاند أو توبت وصفرين قدمت كترسن بوليس كبونتلاند شیل لغه هدیه خورمین تا یه نبض دیگر که اول لجسو قبل جبهه دیگر مذا با عمه جبل کسال ولاد که دیگر لو حکمی دمید کمی دگر سوریاشی و آن سنام برایکن که اوگریوتی مطلب داشت و فاصل یه کوکل ایات کودا و دو تان ورک دنیا و حال کن علی دیکس و چدی نیا آنام حضور ساسه این رکوب را نه مذاحونه دولت پنتلان مدن سعید عبدالله دنیا یا مقاله مقدس و حاوی قیب قلی مناسبه لجسو قبل جبین یه شرکی و دتشیگ مذاحده دولت فدرال کسومالی یا دولت حمنا که کسیو مقاله مقدس و کسو قبل جوابی اسلام کاسیل لجس و سری و مرتیت سلک کوهایی هنگ ک دورشون ک لبکون لاتن یا لبکون کوبی لاتن کدی عدوان سومالیا وريها يجا أحمد محمد عبد الرحمن أحمد سكي أي وركن ففهنتيسا إنو دياري مناسبة دان أيا أحايد من لغوسو قبقبين إي شركة ودا تشيغا هاي دولد فدرال كي دولد أحمنا أكا وحانا كاقب قلي مدحونها دولد بنتلان مدنة سعيد عبد الله دني مدحوني أشا دولد أحمنا أكا دولد دحي مدحدة دولد دحي سوماليا إما ملك قبل كبنادر وحانا مناسبة دا سوق بنقابيي مدحونها دولد فدرال كي سوماليا محمد عبد الله فرماجو مدحونها دولد بنتلان مدن سعيد عبد الله دني أي كار انت ايسن حفلة بلابان وحا ولا كل مي قار كمي دا بلشدي كسوقيب كلي كلانكا أفاينكا أهنا أقاسمها ورفافنت مدحتو يدا جاب عد براني أي كور بحي مناسبة دي حالي أو مدحونه كقيب كلي مدحونها دولد بنتلان مدن سعيد عبد الله دني وحا وعاوة كقيب كلي حفلة كدع دي حرونتا مدحتو يدا صوماليا حفلة دان أي لقوسو قدا دني شركة وضا تشي دولد فدرالك الصومالية هي دولد حمناك أو هي مملكة جبل كبنادر أي شلتو كو قامين دورشة الصومالية سدا نوعون أيسو نوع عيدا هي هبك فرصمو أرنتاسيو آد رنتي لوسو نويي بنتلان مرول بوحي أتاقني لسمها دولد نمو الصومالية مرول بوحي دور مهما يو سل يطير بوحي لسمها دولد نمو دادال كاسي هرو بحسيب أينا إلهي هدا ودا وحنا رجينا إن هشيسكي لقارينا وسيدي لو قتل قلي أفلو أنو قول ورجينا نقول هامبا ومدى الصومالية وحا يعني أمهد علينا مامول كا قبل كا بنادر سيدا وناكسان ديرانايد يوسو دوويين مرتدي كلا دوانا يضبعا سيدا نغانا هل كان نوسو دوويين يما لحدي كلا شركة كقيم قليسي أحمد محمد عبد الرحمن قربين تدولة بنتلان قرو مع السنة دعم سكي. مدحونا كحجان كدولدة بنتلان مدن أحمد علم عثمان أحمد كراش يا توبر أصو حري عتبية كتير سن عندما ذا بولس كبنتلان. عبد الرساق عبد الله فاموس يا وركن ففهين تيساه نوصو دري. إذا مدن يا ود بالدقة يا حريتان كتوبر سعودي مدن سدح بلوضة كاسو أي كقل قلن عندما ذا بولس كبنتلان. كواسو مدن كحري سنة دكسية توبر كعندما ذا بنتلان إحر قبل قردو. لگان کلا که نه گود هان قبل از بنتلان مدحونی کوچین که دولت بنتلان وزیر که وزارت مالیه ده آه گودومیا گودی که دیو هواين تغییر مذا وزیر که ولی گود حل بانو تلیا غیر مذا بلیس که غیر مذا دفاع گودومیا شک قبل از بری کرکار تلیا ش غیر مذا بلیس که قبل از بری کرکار سراکیل مدح دولت داد ای مسئولین کلا حیا که قیب کرای حفرتی توبر کن لوس حری غیر مذا ای دولت بنتلان غیر مذا نیاسو بندیگی گاد کعیاری عشر لحیره سيد الله سوء أمليقا باريس تقوليها كهورتك الدنبيادا كدبا تقوضا كهورتك الربشادها وحيابها كلي إيه وحيابها كلي إلا حريرا وحانا أي موجين سيد هير كوضا أوسر ريو حقا تعليين تا يتوبرك أي هلين با وورين وحاور باهين تالله اللي تليها دكسيقا حرقوب لي قرلو برهان عانود وحانا وشرحي مرحلة دي أوسوم ريد اسمها دكسيقا حبلو ترسيقا لكين توبرك أي غاتين يوتشوف ديقا عويق وحاكا وحاوي كم موجين wuxuu u dhigan yahay bil walba laba bilood ayuu dhiganta ciidanka kan markuu soo xaroonay wuxuu ahaa 400 askari ayuu ahaa saaka hortiina waxa fadhida oo waxa weeye tababarkaasi ku guuleysatay oo baastay waxa weeye waa 302 askari weyn waa jira duwan yihiin kuwii ku guuleystay waxa weeye ku fashilmay waxa weeye ee xaraata soo galay oo tababarkooda ka dhacay waxay maanta ka mudan yihiin mudan gaar ah جنرال عبد حسن تليا عيد مدى بوليس كي بنتلان تليا عيد مدى الدفاع
جلال ياسين عمر ليرا يدن كودش يجين قرشان وقيب كي هاي نظام كدولة ده ده دبها بين تعيد ماذا وحيرا هدي سمعتي هل كان مفضل قبل قبلي يحرتاتي حفلة عيدا كداركا بوريسكا دولة بنتلان موغوان غلي قولي سيدا ربتهين ما انتي واحد تهي فرحاد وين وحي فرحاد وين وطهي ومدى الهير بنتلان وحي فرحاد وين وطهي انت نبدا جعل وصوق يبقى الله حفلة حريتانكا تفعدي كواد عيدا كبوريسكا سيدا قاركا وطوبران أنا أقول لك أن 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 أنا أقول لك شروط الدلكة نظام كي يشغل البوليس كا كارديكا هالجوجا هوجلك عيدا ملا الأوروبا هي هاي الدفاع عن دلكولا تروس عالو فربضن بقاتل قدوميها قبل كركار سعيد محمد فاهي وزير وزارة المالية دولة بنتلان حسن شيرا يدن كودا تلمامي تي وحول البوليس بعيدا يوقفني وينوقنا هاي يبعتنا كتيرتي waxa ilaahay mahadii saadaan maanta helayno booliis tababaran oo bulshada sidii la rabay ugu shaqeynaya oo halkan inoo ka soo baxaya aan rajayn doono insha Allah ta'ala intaan inay ku ekaanay tababaru si socon doonaan madaxweyne waxa sharaf weyn noo ah ina maanta nagala soo qayb gashid oo aad u soo xirtid dafcadii koowaad ee ka qalin jabisay ciidanka booliiska magacoodana lagu waqaysay taliyaal sheegeen guudi waa ciidanka ugu horeeyay oo tababarka baxa oo booliis ah waa ciidankan saa ka arkaynay tababarkii iyo gaadka ciyaarkii iyo xifadii ay soo bandhigeen oo aan aad ugu ammaanayo waxaan rabaa laba qodob kaliya inaan ka hadlo qodob waxa weeye ciidamada dowladda Puntland ama ahaadeen booliis ama ahaadeen daraawiish ama ahaadeen asluub waxaan u sheegaynaa oo u bishaareynayna askari aan tababar marin inuu suciidan ahaanay madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa dhankiisa dardaaran faray ciidamada maanta tababarka loo soo xiray aad iyo aad bay farxad weyn igu tahay maanta inaan ka soo qayb galo qalin jabinta tan hadda ugu horeysay ee booliska afar saddex difaacadood oo kale oo ah ciidamada daraawiishta difaacada tan koowaad ee booliska maanta aynu tababarka u xirayno waxa waajibaadkoodii iyo warbixintoodii iyo wixii dardaarankoodii waxa madaxdii iga horeysay ayaa yidhi askartii kaalmaha akhlaaqda ee tababarka galay iyo macallimiintii muddada dheer casharada bixinayay Cabdirsaaq Cabdalla raadiyo telefishinka dawladda Puntland wasiirro xildhibaano iyo golaha dhaqanka oo ka tirsan Puntland ayaa degmada Buucame ee gobolka Sool waxa uga qayb galeen xiritaanka shir looga hadlayay horumarka iyo nabadda deegaanka Buucame ee gobolka Sool Sanmarka Cabdiqaadir Jaamac ayaa warkan faahfaahintiisa noo diyaariyay shirkan oo muddo 9 bari ka socday degmada Buucame ee gobolka Sool una dhigay gogashiisa ugaas Maxamuud ugaas Cabdullaahi ayaa waxa xirtaankiisa ka soo qayb galay wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland xilibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland isimo wax garad ergooyinkii shirka ka soo qayb galay iyo marti sharaf kale shirkan ayaa ujeedkiisa ahaa horumarinta iyo nabadgelyada degmada Buucame ee gobolka Sool sidii lagu wada qayb qaadan lahaa kaas oo ay ugu dambeyntii ka soo baxeen warmurtiyad ka kooban afar qodob oo salka ku haya horumarka degmada waxaan gudagalayaa qodob walbaaba go'aamadii uu shirku ka soo saaray qodobka koowaad ee axmednimada waxaa la shirku go'aamiyay in ay sii furnaato isla markaana shir labaad oo dhici doona kowda bisha 12aad 2020ka la isugu yimaado shirkaasna lagu dhameystiro dhamaan wixii tabasho ah ee ka dhaxeeya beesha gudaheeda midnimo wada jira iyo
go'aan dhameystiran lagu wada qaato qodobka labaad nabadgelyada shirku dhanka nabadgelyada wuxuu ka soo saaray qodobada soo socda koob in beesha dhexdeeda la ilaaliyo tolnimadeeda lana dhameeyo waxyaalaha dhexdooda ku kala jira qodobka labaad in si fiican oo nabadgelyo leh loola dhaqmo darisyada saddex in la xaliyo wax kasta oo dhex yaala beesha iyo beelaha la dariska afar in wax laga qabto mukhaadaraadka iyo wax kasta oo khalkhal ku keeni kara deganaanta iyo xasiloonida deegaanka shan in shaqsi kasta oo gacan ku leh mukhaadaraadka iyo wixii khalkhal gelinaya nabadgelyada shirweynuhu wuxuu go'aamiyey in laga qayb qaato horumarka deegaanka lana fuliyo mashaariic horumarineed oo isku tashi ah oo ay dadku fuliyaan wuxuu shirweynuhu isla qaatay mashruuca ugu horeeya inuu noqdo wadada isku xidha magaalada Boocame iyo laamiga qodobka afaraad ee ah ilaalinta deegaanka shirku wuxuu ku baaqayaa ilaalinta deegaanka cid walba oo ay khusayso ugaas maxamuud ugaas cabdullaahi oo ah ugaaskii dhiga gogasha ayaa ugu baaqay beelaha la midka ah ee dega gobolka Sool inay muujiyaan isku duubni kana shaqeeyaan horumarka dalka shirkaasina qodobadii halka laga akhriyay baa lagaga hadlay in badan oo ka mid ah warqabyaana waa jiraan oo dib looga ballansan yahay in badanana waa u qabsoontay inta dhimanna waxa weeyaan waqtiga noo saamix waaye waa rajaynanaa insha allah inay noo gabagaboobaan haddii lahayd beelaha nala midka ah ee aanu walaalahan nahay aanu isku deegaankan nahay meel walba waxaa wanaagsan inaynu hoos ka soo bilowno midnimada iyo wadajirka si aynu heerna u gaarno waxa badan oo inaga lumayna aynu u qabsanno waa lagama huraan garaad jaamac garaad cali garaad jaamac garaad ismaaciil caaqilo nabadoono waxgaradkii shirka ka soo qayb galay ayaa dhammaantood bogaadiyey waxayna ugu baaqeen beelaha kale ee dega gobolka Sool inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo horumarka deegaankooda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay nabadgelyada iyo qodobada aad soo saarteen afar qodob dadkii waxay hortiba ka hore moodayeen qodobo fara badan inaad akhriyaysaan waayo qodobada faraha badani waxay caddeeyaan khilaafka markaa reer ka dhex jira oo anana inta aan loogu daro laakiin qodobadeenu inay midaysan yihiin oo reerku midaysan yahay afarta qodob ay soo saarteen baan ku garanay inta aad tilmaanteen aad naga hor akhriseen aad noo sheegteen in aad ka doodeen oo falanqayseen oo aad meel isla dhigteen waa inta dhulbahanta u baahan yahay waa inta Soomaaliya u baahan tahay waa inta Islaamku u baahan yahay waa arrimaha aasaasiga ah ee bulsho u baahan tahay in ay salayso waxna ka qabato waxna iska weydiiso si ay hore ugu kacdo waa hambalyeynaynaa bahdin iyo beeshin baa idin la qabta idinka keliya uma aradnadin aradnimo idinma hayso idinka keliya xasan ugaasoo midnimada ee dhulbahanta idin la qaba wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland Ilyas Ismaan Lugatoor Gibley oo ka qayb galay shirka ayaa ka hadlay madasha wuxuuna bogaadiyay qodobadii ka soo baxay shirkaasi shirkaasi waxa uu salka ku hayay gogosha ugaasku dhigay midnimada beesha oo aad ogtihiin meel kasta inu joogno muddo burbura la soo maray iyadoo beeshanay beelaha midnimadeedu ugu fiican tahay runtii ilaahay min loogu xamdiyo ay maaragtay tahay in midnimada beesha lagu adkeeyo beeshani waa beel dhexdeedana talo iyo nabad iyo midnimo caan ku ahayd runtiina maaragtay ilaahay jannada raxmaha ka waraabiyay ugaas cabdullaahi ciise nuur oo ah ugaaskii dhalay ugaas maxamuud ugaas cabdullaahi uu ku soo hogaamiyey dhexdeedana inuu midnimo iyo nabad ku hayo walaaladeeda iyo darisyadeedana uu nabad ku ilaaliyo muddadii uu maaragtay isimka u ahaana dhexdooda iyo darisyadeeda intaba nabad ay ku noolaayeen haddana runtii
وحوب سيبتي أوغاس محمود وهالكي سنوبو هي أباركتان مانتا مدد وحد حلكة هي لبا سنة أنا ورنتي كل شقي هي نبض بيش أنا ينصي عتك هي تدرس هذا يلا ويدي بو هي هالكي وأبيه بنية إن ثان السيد لوس عتكين لها لعتكيو وحشر كان يدلعي وضد بو عم بو قد قبوبه إن وضد عس وهريه ملذي ذو مامل كبد لنا ماركت قرشياش سو كشرتي بيشون مدائر مرايد جودي أنو ما هذين إننا أي شغاه دحوجا كسي ودين وضد السيد لو قارسين لها هرك كواد وآه شاي لامجي كلي ودمي هاي وعرمنا إن أنو شركة لفتي سلو وداعنو شلي وحنا كنا هاي دي أما شركة دي كباك على إيراده مشروع بلا بلا هيد بريت جبوا عبكو صار نغن دونا قندراس كلا سين دونا شلي كوريا دكان كأوجاس كا أنا جي حلبان كا كناي يقدمي أحد دك ماذا حلبان كي هراء وحنا إسلق هذا ناي قد جي دكان كا إيو مملكة دك ماذا إيو كان عصت هذه دكان كوا إن شركة على سيو شماخة دقات جماعة وربعين دولة بنتلان قروي مركن قروي محكمه درجه كواد ee gobolka Nugaal ayaa xukuma kala duwan ku riday dad loo haystay kiisas isugu jira ka ganacsiga maandooriyaha dhac mobil iyo sidoo kale dad loo haysto faldambiyeedyo kale wariyahayaga maxamed abdulli nuur timire ayaa warkan inoo diyaariyay maxkamada darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta u fariisatay dhageysiga dacwado kala duwan oo la soo taagay halkan ee eedaysan kala duwan oo ku eedaysna dambiye kala duwan ay ka mid yihiin xatooyo mobile shil maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ee khamriga iyo xashiish iyo dambiye kale oo la halmaala kuwaas oo dhamaan eedaysanayaashii ku eedaysna maanta la soo taagay maxkamada darajada koowaad ee gobolka Nugaal Abdul Qadir Ahmed xeerlaliyaha gobolka Nugaal ayaa ku eedeeyay dhamaan eedaysanayaashan dambiyadii ay ka galeen dalka waxaana uu tilmaamay mid walbana uu goono goono u dul istaagay dambiyada loo haysto isagoo maxkamada ka codsaday mid walba inay marsiiso xukunka iyo sharciga dalka u yaala wali jaamac ina hodan cabdi 18 jir ku dhashay degan garowe nooca dambiga loo haysta waa dhaac qodobada xeerka loo gafay qodobada 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxa lagu eedeenayaa eedaysanayaasha labada ah dhac telefoon iyo tooray oo kiiska u galay maadaama aan horkeenay maxkamada dhibanadii mobile ka laga qaaday maadaama oo hadaba waalidku cadeynayo in loo celiyo mobile-kaas waa fal dhameystiran in la galinayo cadahay maxkamada sharafta waxa ku codsanayaa lagu xukumo laba sano oo xariga iyo $500 oo ganaaxan ninkaas wuxuu jabiyay buundada garow dhex maraysay dhaawac weyn gaarsiiyay maxkamadana waan horkeenay dakoor hadirna taraafikadi iyo dawladda hoose xogay dawladda islaamada waa joogaa horta ma aha caadi ah uu cabsanaa nooca tal ah sirxaansan gaarigana isaga waday 74 75 57 xeerka nabadgelyada wadooyinka Puntland dibanana waxa ka ah sidaan hore u sheegnay dibanaha koowaad waa Bushra Saciid Maxamed ina Faadumo Ismaaciil 12 jir ah ku dhalatay jigjiga oo degan Garowe dibanaha labaadna waa dowladda Puntland iyo shacabkeeda waxaan ku eedeynaa kiiska shilka dhaawacna uu geystay anagoo ku eedeynaa qodobada aan halka soo sheegay 446 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 74 75 xeerka nabadgelyada wadooyinka shilka aanu galay laakiin waxa ka muuqata inuu ku galay taxaddar darro sida ay cadeynayaan qodobada taraafikadu qodobka 74 75 dhammaan waxay ka hadlayaan isbiirka gaariga ku socon karo magaalada dhexdeeda oo lagu soo qabtay khamrada iyagoo talabada gaari ee barboxyada ah oo mitar gidiisu tahay BS 643 midna taarikadiisu tahay SA 610 oo tahay 19/9/2020 waxaanu maxkamada horkeenay eedaysane Maxamed Cabdul Qadir Daahir ina Caashi Maxamuud Kobiiratan jira kaas oo ku eedeynayno qodobada 496 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed eedaysanuhu wuxuu mobile ka qaatay dibane Muuse Xasan Cabdullaahi qaab khiyaana ah mobile-ka noocisa wuxuu ahaa G8 kadibna mobile-kii wuu gatay qaar ka mid ah eedaysanayaasha halkan la soo taagay maanta oo ku eedaysnaa dambiye kala duwan oo ay ka mid yihiin
استعمالست مندوریه نوعی داد کل دوون سد خمرگه ای دروغ دا ای سد و کل حتی لوگ استی داد ک شعب که کنول مقاله دتون گروه آی کمی تهای قادست موبایل دا ایش شلال گاری آقایب تود ک نعی مقاله دتون گروه ایاد نمان تود ایده سنیاشو وحی نقدم کو اسکد فاعی ایده هلوسو چی دی هل ک کو کلنا ای قرتن دنبیده اما ایده حرلالن تا قبل کنول ای کسای ایده سی. آنو گریش که گردد و گاری شکلی که باید احترام داشته باشند استن. بونیم باییم گاری گوته. و عروی سابق بیس لگا عرای. و فریه نمکی کلا عرای. و حمایتی کار رو سوس می. و آنگونه فریم بکنم قیاها. و آنگونه عکس دیت دور راستی نیست. مگر سری دیت کسی می‌شود دم کسی نیست. سان کوی سین می‌شی. سر منگا سان ولایل زد فول گاریه. مگر هدی آن خبر گوته. عقد صدح بالوار كلامير، ما قرت، وأنا كده أرني يعني كاسلو وامر كلا بعد ويش قوي وحرام. ولين خمر عبي ما هي أرضي ما إسكار دوي هاي قاس شقيا. خمرنا ما عبي ولين ما عبي سنجي فرع عن أمله. وعلى سكه سوق بتي أنا وضع مرينا من لما يشحب ضاق كده أنا وورك هين. عين كنا وش كلا ورقين واحد هن أن لما يش شلبة كده عين واحد هن أن حرد سدرته. نسيدي نوصل كل واحد نسيدي نوصل كابتن. موبايل أرتان نمباي كمي، أو هذا نيجي أرتان، التلفون ذيك لو التلفون بوي كمي، ميدو أوجدي، نيجي أوجد نيجي أكجدي التلفون كمي نيجي على سوق بصدي نيجي أنا يي ماري، إدت كان تدل عين، أنا ما حقول لا هنتدان، أنا واحد كم مش على السوق لكن نمباي كمي. والله أقول والله إنان أكينن، أو بالله إنان أكين أو تالله إنان أكينن. نین کن لبی توان که بیش و گرگ کشقی شق و کقبتی دهیو کحرای لب قلبو گرای و حاوی گرگ سلام بالاگو صورت عی سلام کو کشقی و نقرنیه کواد لعکت و درتین واقع کواد داوی لواطن عیش کدیم نه فلکی با دعای گرگی سان وقت تگ نه موبایل کنه گانت سان کسوس آر نه مرکن نی گرگ یقانوی نی گرگ کشقی وی نی حالات گرگ آگوی قدومیه محکمه دا درچه دکواد قبل کنوجال عبدالنور أو شامع أي كل واقعي دمان حكومة كل دوان أو إذا سنعيش كل دوان لحريري وحنو من مدد الاستاجي قلوا والبا إذا سنو والبا حكومة أمضنا يه واحد محكمة دكية ليس تعود عقابته الجوس إذا إنك اللي يراه عبدولي حاشي قري أو كإذا سن حشيشت محكمة أرتياض لكاني مركو هرنا أو قرتي كبعضه إنه يمسنا كنا قضي غير الكاس حكم حيران في سوق جديد سيد حسن وحرقة إيوه شن بقول الدولار وجناحه حكم هذا وحيكون حكم تي لبس سنة وحرقة يشن بقول الدولار وجناحه يحشي شدة هلا كان لكن يقول له حكم هذا وحيكون حكم تي سنة وحرقة إيوه كون دولار وجناح هذا السنة عبد الله نجيب نكاسوكو هذا السنة إنه موبايل حوجي قف دمر هو يله حكم هذا وحيكون حكم تي لبس سنة وحرقة و صدح بلاد و دمانت دبده کجوج؟ هی یکون دلار جناح. حال خیره آشیل محکمه دلار که آن حیرانت دعوتی سعی تهای اینو شیل گلای کبر بشرا محکمه دور تاگن. اصلاً او قرتهای اینو کبر داس گاری او ودی او کودعای او نشیعی او ندیارویه حقوق داده اینو سینایو. انتها که بعدی محکمه دو وحي عقابتها وهي ككر قاضي وسجنا وحي كسي دين رسا أمر رسا دمانت أنت جوارد النبر كسنين كأو دور سجل الجار أيوه إلى صدق حقوق ودمينته وبالله توفيق محمد عبد الله نور تمر بونتلان تي في جرو هاتنا كالكايو تلسكا قيبتا بولسكا قبلك مدوك أيها وحي كلوريك بولسكا قل مدوك أرور أبوهد لغالا قوستي لبصنا كهر iyagoo ku sii wareejiyay aabihii dhalay caruurtaasi wariyahayaga burhaan maxamed cabdi ayaa warkan faahfaahintiisa magaalada gaalkacyo nooga soo diray taliyaha qaybta booliska ee gobolka mudug ee puntland gaashaan la sare muumin cabdi shire ayaa maanta waxa uu booliska galmudug kala soo wareegay 8 caruur ah oo la sheegay in booliska galmudug ay ku qabteen magaalada cadaado waxaana sheegay in caruurtani aabahood lagala soo fakaday isla markaana lagu hayay magaalada cadaado muddo ka badan 2 sano iyo dheeraad maanta ayaa si rasmi ah loogu wareejiyay aabahood oo muddo raadinayay waxaana taliyaha qaybta booliska uu mahadceliyay masuuliyiinta booliska galmudug iyo shacabka ba sawa muraas ka hadlay ayaa waxa hadalay si kamid ah waxaan saaka warbixinaynaa halka in ay kala soo wareegnay booliska galmudug
عيال لم سدد وشن أي تعي ويرل يسدح كبرات يهوي ذات ولو قطعي على عدو كواس وسنة كهر لقلا عي أما لقلا عرري تجمد قرر كهر ككركار كدي مركي نكاس أبوه ويا عد كهله وكبع فيه وحنو ما هذا علينا بوليس ككلمه يدوينا نهر على عدو أرنت أسقيب البحك قاطي iyaal kaasna u soo qabtay aabahood si sharci darro ah loo kaxaystay iyaal ka saakan loo soo wareegay booliska kulmiyo baan ugu soo wareejiyay galka ay dhinaceeda waxaan rabnaa insha Allah in aan isla caawo u gudbino booliska gobolka Karkar maadaama kiiskaas markii hore uu ka soo bilowday degmada Qardho in Qardho dib loogu celiyo waa arrin khatar ah oo hadda timid in caruurtii iyo mataqaana xaasaskii dhaco oo nidaam diimeed lagu dhaco oo haddeer baad arkayso markaa wareysta ciyaalka laftigood aabahoodka aaminsan inuu yahay gaal cunnada cunayaan xaaraan kolley waa arrin culayskeeda leh oo hadda soo korodhay timir keliya cunaya aan ogoleen in cunno kale ay cunaan dabcan booliiska Karkar bay u taallaa si ay u wajihi doonaan dhacdadaas annagu hadda waxaanu ka nahay gudbiyaal aabaha dhalay ilmaha kan ayaa u mahadceliyay booliska galmudug iyo Puntland waxaana hadaladiisa ka mid ahaa ninka gudoomiyaha ka ah gaalkacayo maxamed la yiraahdo baa journalist-kii la socday baa soo doonay idiiniya ka warbixinta iga duubeen waxay ahayd caruurta arrinteedii sidaas aan warbixinta arusiya khabaarta iyo warka dabeena arintaas warbaahinta la geliyay adduunka ka bacdina waxay soo dhigeen caruurta sawiradoodii beeni YouTube-ka iyagu leeyihi soo dhigeen dabeena markay soo dhigeen waxaan dhigay anah baraha bulshada haddaan dhigay adigu caruurtii ribootkoodii waan helay waxaana siiyay shacabka ku nool magaalada degmada la yaa cadaado oo ka shaqeeyay oo muddo la shaqeynayay warbixinta ay soo siiyay waa shacabka ku nool dabeedna waxay gaartay gudoomiyaha degmada kaliyaha booliska qaybta CID-da shacab waa kuwa darraad ba halkii ka gudbay habeenimadii habeen hore ahayd baa loo dhacay guriga ay joogaan iyagoo darbiyada jiifa waan xasiib ku xataa aan haysan oo dhulka jiifa baa caruurtii lasoo qabtay stationka la geeyey shalana ribootka iyo warbixinta waataa hesheen xalana waxaan u hoyeenay galmudug oo gaalkacay ah saakana taliyaha qaybta baana soo kaxeeyey dhinaca gaalkacyooda Puntland buu la geeyey waxaan u mahadnaqayaa bulshada soomaaliyeed especially cadaalada dadka degan waxaan kale badan oo u mahadnaqayaa dadka degan gobolka la yiraahdo meeshan la yiraahdo midib especially Puntland oo dhan wax garadkeeda wasiiradeeda baarlamaankeeda madaxdeeda booliskeeda odayaasheeda waa u mahadnaqayaa Qaran Maxamed Cabdi warbaahinta dawladda Puntland gaalkacyo Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa markii labaad u fariisatay kiiska eedeysanayaal loo haystay dhac ay u geysteen shirkadda Safigas ee magaalada Garoowe. Wariyahayaga Shiina Cabdi Axmed ayaa warkan inoo diyaariyay. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta u fariisatay dhageysiga labaad ee dacwad loo haystay eedeysanayaal ku eedeysnaa dhac in ay u geysteen mid ka mid ah shirkadaha ka ganacsata gaaska raashinka loo isticmaalo iyo haamaha taasoo kala hore maxkamaddu kiiskooda ay dib u dhigtay xafiiska xirlaalinta ayaa maxkamadda hor keenay eedo loo haysto sagaal dhalinyaro oo ku eedeysnaa dhac inay u geysteen shirkadda Safi Gas taasoo maxkamaddu xukun ay ka gaartay kiiska dhalinyaradaas xeerali ku xigeenka guud ee dowladda Puntland mudane Maxamed Xareed ayaa maxkamadda ka hor akhriyay eedo loo haysto dhalinyarada ku eedeysnaa dhaca sagaalka eedeysane iyo eedeysana baxsi ku maqan oo la yiraahdo Cabdi Cabdullaahi waxay dhaceen 16 haamood oo kuwa gaaska cuntada lagu kariya waxayna ka dhaceen shirkadda Safi Gas ayay ka dhaceen
iyo baraanjiyo hoostay waxyaabaha waxay ku xadgudbeen shariicada Islaamka iyo qodobada waafaqsan shariicada Islaamka oo kala ah 480 iyo 484 oo lala akhriyo qodobada kale 60 iyo 167 dhammaantood ah xeerka ciqaabta Soomaaliya. Goobta dembiga uu ka dhacay oo eedaysanayaashani ku sameeyeen joogannimada waxay tahay magaalada Garoowe, suuqa magaalada, Faras magaalada Garoowe, waxayna kala dhaceen 2 taariikh oo kala duwan. Sagaalkan eedaysane ee ku eedaysnaa inay dhaceen shirkadda Saafi Gas oo xafiiska xeer ilaalinta uu ku eedeeyay dhac ayaa maxkamaddu 7 ka mid ah eedaysanayaashaasi ka dhaarisay kiiskaasi inaysan waxba kala soconin. Maxamed Xareed oo ah xeerali ku xigeenka guud ee dawladda Puntland ayaa waxa uu dhaarinta kadib sheegay in eedaysanayaashu ay galeen dambiga lagu soo oogay waxa uuna codsaday in xukun lagu rido. Inay galeen way noo caddahay, balse caddeymaan u weyne. Maxkamaduna waa ka dhaarisay tallaabo nabadgelyo min 6 bilood ah lagu xukumo, maadaama magaaladu degi weyday. Maxkamaduna waa mahadsantay. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal Sheekh Nuur ayaa waxa uu ka hadlay dhaarinta 7 eedaysane, halka uu shaaciyay in qaar ka mid ah raggaasi damiin lagu sii deynayo, taasi oo xafiiska xeer ilaalinta ay ka qaateen raafaan. maxkamaddu waa ka bari yeeshay ilaa xoogaa taaliq waxay daba dhigtay 3 nin oo baaga muddada ah. Xeer ilaaliyuhu dadka khatarta qofku mar hadduusan waxbarashana ku jirin shaqan ahayn khatar yahay, iyaga waxaan ku sii deynaynaa dammaanad 3 bilood ah. Wabilahi tawfiiq. Waa idinku soo dhaweynayna. Shiina Cabdiraxmed Urbaahin, dowladda Puntland, Garoowe. Shir looga hadlayo arrimaha maamul daadejinta ah degmooyinka Puntland ayaa waxa uu ka furmay magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland, kaasoo ay ka qayb galeen inta badan agaasimiyaasha guud ee wasaaradaha ka shaqeeya mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland ee JBLG loo soo gaabiyo. Maxamed Siciid Qoslaaye ayaa noo diyaariyay warkan faahfaahintiisa. Shirkan ayaa ahaa mid looga doodayo arrimaha maamul baahinta Puntland iyo geedi socodka sida tubta loo raacayo, waxaana ka qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradaha fuliya adeegyada aasaasiga u ah nolosha, guddoomiyaasha 9 degmo oo hadda ka socda barnaamijka maamul baahinta, waxaana uu barnaamijkani qayb ka yahay mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland. Inta uu shirku socdo waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimo ay ka mid yihiin daadejinta waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo adeegyada kale ee aasaasiga ah. Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan, xiriiryaha mashruuca adeeg bixinta baahsan, ayaa faahfaahiyay ujeedka shirkan. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay in laga doodo arrimaha maamul baahinta Puntland iyo geed socodkooda iyo meeshay marayaan, sida tubta loo raacayo. Waxaa isugu yimi agaasimayaasha guud ee wasaaradaha fuliya maamul baahinta Puntland iyo guddoomiyaasha degmooyinka 9 degmo oo hadda ay ka socoto maamul baahintu ka socoto. Waxaa laga munaaqashoonaya arrimo badan oo ay ka mid yihiin daadejinta waxbarashada, tan biyaha, caafimaadka iyo adeegyada kale ee u baahan in laga fuliyo degmooyinka. Waxaa jira mashruuca JBLG qeybo uu saboortigareeyo oo tijaabo ah, sida adeeg bixinta oo kale, barnaamij la yihahdo service delivery model oo la rabo degmooyinka inay ku bartaan sida adeega loo bixiyo loo fuliyo. Guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere, oo ku hadlaya afka degmooyinka ka faa'iideysta mashruucan, ayaa sheegay in loo baahan yahay in degmooyinka lasoo gaarsiiyo dhammaan adeegyada bulshada. Waxaa la rabaa in la sameeyo maamul daadejin oo ka soo bilaabata meesha ugu sareysa ilaa ay ka gaarayso meesha ugu hooseysa maamul daadejintaas. Runtii hay-adaha la soo yidood adag baa la yeeshay,
waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada kale oo iyadu hadda diyaarisay qorsheheeda maamulka dadjinta kuna bilaabaysa garow iyo hoosaaso laakiin hadda garow laga bilaabayo afarta magaalo waaweyn aysaa lagu dhamaystiri doono hay'adaha kalena waxaan rajaynayaa dhammaan inay soo dadajiyaan runtii doorka ay ku leeyihiin maamulka dadjinta agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyeynta dowladda puntland maxamed cali nuur jubba iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda puntland maxamed cali faarax ayaa ka warbixiyey qorshayaasha wasaaradahooda ee ku saabsan mashruuca adeeg bixinta baahsan ee puntland maanta waxaan halkan isugu nimid shirkii baahinta maamulka oo loogu talagalay inay dowladaha hoose loo daadejiyo adeegyada aasaasiga ah si ay u fuliyaan shaqooyinka aasaasiga ah ee waajibaadka sharci ee u leeyihiin arrintaas ayaa waxaa hogaaminayay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo maanta halkan shirka ku qabtay kaasoo loogu gol leeyahay in lagu xoojiyo habka maamul baahinta iyo adeeg bixinta kaasoo la rabo in loo si qoto dheer leh inay oga shaqeeyaan degmooyinka maanta halkan waxaan isugu nimid shirkii maamul daadejinta oo 3 bilood mar la qabto shirkan oo inta badan lagaga hadlo habraacyada iyo siyaasadaha iyo qorshayaasha wasaaradaha kala duwan ee arrimaha bulshada fuliya iyo dowladda dhexe iyo degmooyinka wasaaradda waxbarasho ahaan waxaan u go-aaminay sanadkan haddii ilaahay idmo inaan ka shaqeyno maamul daadejinta magaalada garowe iyo magaalada boosaaso oo hadda laysla ogolaaday insha allah waxaan rajeynaynaa inay guul ku dhammaato waxbarashada aasaasiga ah dugsiyada hoose dhexe inaanu degmooyinka ka wada fadhiisano oo insha allah inta awooddooda kabaasitigooda uu leegyahay iskuullada ay ka shaqeeyaan ay maamulaan oo ay qayb ka noqdaan waxbarashadaas aasaasiga magaalo kastana ay markaa iyadu bajetkeeda iyo kharashkeeda iyo maamulkeeda ay yeelato annaguna aanu siyaasaddii iyo korjoogtayntii iyo ilaalintii iyo tayayntii waxbarashada aanu kala shaqeyno oo aanu ilaalino haddii ilaahaydmo waxaa shirkani u ahaa mid guul kusoo dhammaaday waxaan rajeynaynaa insha allah in aynu dhammaan degmooyinka inta kalena aanu gaaro oo laga shaqeeyo si loo fuliyo siyaasadda dowladda oo ku aadan maamul baahinta maxamed saciid qoslaye warbaahinta dowladda puntland garowe isla wararka garowe ayaan ku guda jirnay gudoomiye ku-xigeenka gobolka nugaal ayaa xariga ka jiray garoonka kubadda cagta ee shabeelle kaasi uu hirgeliyey ganacsade reer puntland wariyahayaga shukri gaashaan ayaa faahfaahinta warkani noo diyaarisay munaasibadda xariga lagaga jirayay garoonka cusub oo laga hirgeliyey magaalada garoowe waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka nugaal mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhallinyarada ciyaaraha dowladda puntland maamulka sportiska gobolka nugaal dhallinyaro iyo marti sharaf kale maxamuud yuusuf oo ka mid a mas-uuliyiinta garoonka iyo siciid xasan cabdi gudoomiyaha dhallinyarada ciyaaraha gobolka nugaal ayaa waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan islamarkaana garoonku ahmiyad u leeyahay dhallinyarada xiisaysa ciyaaraha waxaan joognaa garoonka aan ka furnay ciise anoo afka ku hadlaya maamulka garoonka shabeele waxaan leenahay garoonka shabeele waxaan ka furnay caasimada dowladda puntland garoowe garoonka qeybtiisa koowaad wuxuu ku furanyaa magaalada qardho qeybta labaad waxaan keenay caasimada garoowe caawa waxaan fadhinaa xagga nala jooga mas-uuliyiin ka socda sboortiga iyo gobolka garoonku qeybo badan ayuu leeyahay qeybta kafateriyada qeybtii hadda waxaan furinaasna kool jirna inaan furi doono jiimka waxaan leenahay shacabweynaha ku dhaqan caasimada kusoo dhawaada garoonkan ciise shabeelle waxaan rabaa inaan caawa fursadan uga faa'iidaysto garoonkan qiimo weyn buu noo leeyahay annaga ka caasimad ahaan waanu ku faraxsannahay garoonkan ganacsadaha dhallinyarada ah ee garoonkan ku dhiiraday oo hantidiisa geliyeyna waxaan rajeynaynaa insha allahu tacaala inuu ka heli doono si qurux badanna garoonkan loogu ciyaari doono shabeelle stadium aad baan ugu mahadcelin gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta puntland maxamed cali ciise ciiro iyo madaxa maaliyadda xiriirka kubadda cagta dowladda puntland xasan barre ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta dhisay garoonka waxayna sheegay inay si dhow ula shaqeynayaan waxaan ku sugannahay garoonkan fostalka ee shabeelle stadium garoomada tani waxay faa'iido weyn u yihiin exerciska iyo jimicsiga dhallinyaro iyo dad waaweyn labadaba waa garoon si fiican loo habeeyey meel nafisa ku yaalla
waxaan aad ugu hambalyeynayaa ama u rajeynayaa maartay ninka dhalinyarada ayo maaragtay maal gashaday ee Ciise Shabeele garoonkan oo ku yaala meel santara oo u baahnaayd meel lagu jimicsado ee waxa maxaas kale iskale Ciise Shabeele oo ah nin dhalinyaro oo ganacsada ah oo ah dhalinyarada da'yarta ee ganacsatada Puntland inuuna hirgeliyay garoonkan quruxda badan ee aynu caawo gudihiisa ku jirno ee Shabeele Stadium ee waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo adiga iyo dhalinyarada kale ee ganacsatada khayrka ah ee hindisaha wacan ee sportsku ku jiro sportsku entertainmentigaas wuxuu inaga daweynayaa dhamaan ama bulshadeena ama daayirteena in aysan waxyaalaha xunxun ku dhicin. Ugu dambeyn waxaa soo xiray munaasabada xariga lagaga jiray garoonka Shabeele Stadium gudoomiye ku xigeenka labaad ee gobolka Nugaal Xuseen Xaaji Cabdulle waxa uuna sheegay in garoonku qayb ka noqonayo isdhexgalka dhalinyarada isla markaasna ay uga baaqanayaan inay waqti ku lumiyaan arrimaha lidka ku ah amniga. Awalan waxaan mahad u celinayaa iyo bogaadin ninka hirgeliyey garoonka kan magaciisa la yiraahdo Shabeele Ciise Shabeele Ciise waa mahadsan yahay boqolkiiba boqol waxa uu ku soo kordhiyey bulshada reer Garoowe wax weyn oo waxtar ah buu ku soo kordhiyey ninkii garoon keenay lagu ciyaaro kubadda cagta ama ciyaaraha kale oo fududba waxa weeye nin bulshada ku soo kordhiyey arrimaha bulshada ku soo kordhiyey wax weyn annaga gobol ahaan waxa weeye anigu maadaama anahay muxuu ahayto gobolka u qaabilsanahay arrimaha bulshada waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xaflada tan ee lagu furayo garoonkan cusub oo la yiraahdo Shabeele Stadium. Waxaan u maleynayaa garoonku uma baahna wax la yiraahdo waxtarkiisu uma baahna wax la faahfaahiyo waa iska muuqdaa waxaanu kaga filan alcaqlu saliim filjismi saliim baana kaga filan waxa weeye cayaaruhu ama isboortigu ama kubadda cagta waa haddaad tiraahayd middaa doontid ka dhig waxa weeye waxyaalaha bulshada isu keena iskuna bartaan oo soo dhaweynayna boqolkiiba boqol garoonkuna waa inoo furan yahay. Shukri Cabdisamad Gaashaan, warbaahinta dowladda Puntland. Haatana Gaalkacyo. Shirkadda nadaafadda caafi ee magaalada Gaalkacyo ayaa ka digtay dhibaatada ka dhalan karta qashin ay ku daadiyeen hareeraha magaalada gaadiid aan u shaqeynin shirkadooda. Burhaan Maxamed Cabdi ayaa mar kale warkan faahfaahintiisa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray. Shirkadda caafi oo ka shaqeysa nadaafadda magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay maanta sheegtay in magaalada Gaalkacyo ay farab aan ku hayaan baabuur aan sharciyeysnayn islamarkaana shirkadda aan ka diiwaangashanayn oo qashinka magaalada ka qaadaya islamarkaana meel kasta oo ka mid ah daafaha magaalada ku daadinaya. Mas-uuliyiinta shirkadda caafi oo maanta kormeeray goobaha qashinka lagu shubo ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in arrintani iska kaashadaan dowladda Puntland gaar ahaan dowladda hoose iyo laamaha ammaanka ee gobolka Mudug. Cabdiraxmaan Cumar Dheere oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda caafi iyo Cabdiwaxid Garwaan oo asaguna ka mid ah mulkiilayaasha ayaa labaduba waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in arrintani si degdeg ah wax looga qabto. Marka koowaad waxaa mahadda iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala iskugu kaaya keenay caafimaad iyo nabad qab. Saakay waxaan halkan joognaa waa godka weynaa ee magaalada Gaalkacyo qashinka la geyn jiray. Waxaan u joognaa waxa waaye in maanta wadadii maalmahan u xirneyd shakhsiyaad shacab ah inaan furno. waxaan u mahadcelinaynaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala, marka labaad waxaan aad ugu mahadcelinaynaa taliyaha qaybta booliska taliya Muumin oo aad iyo aad dareenka shirkadda iyo dareenka danta guudba ee nala qaatay nala fahmay inaan waxa waaye maanta wadadan nala furo uu ka qayb qaato kaalintii muxuu ahaa uu ku ahaa. Waa uga mahadcelinaynaa sidaad ogtihiinba waxaan ku wargelinay maadaama degmada uga sarreyso gobolku guddoomiyaha gobolka baan ku wargelinay wuxuuna noo sheegay in insha allahu tacaala wax laga qaban doono waanay ku rajo weynahay. Waxaan rabnaa in muxuu ahaa ujeedku shirkadda waxa waaye in dilaaga qarsoon oo qashinka lasoo dhaafiyo magaalada halkan la keeno. Dhulkan saad u ogtiin waa dhul babliga, waa dhul dowladdu ay leedahay godkan. Waxaana naga go-an in muxuu ahaa mas-uuliyad aan iska saarno qashinkaas arkaysaan daafaha wada yaalla inaan maanta godka ku xarayno ku gubno
dowladda hoose wili waxaan ka sii codsanaynaa in dabagalka godka iyo amniga godka ay ilaaliso. Waxaanu marka u sheegaynaa bulshaweynta gobolka mudug magaaladu inay dayacan tahay, lana rabo in wax laga qabto. Waa xilligii roobka qashinka waxaa la yidhaha dilaaga aamusan, xabadaynu u naqaanaa dilaaga keliya, maahan waxaa ka infakti badan oo ka xun qashinka, ka xun xabada. Marka sidaa darteed waxaanu ummadda u sheegaynaa in dayac badan uu magaalada ka jiro oo qashinkii daafaheeda meel walba bixiyey. Markaan ka hadlo shirkadda caafi, annagu shirkad waxaanu nahay dowladda hoose shaqo wadaag lah, wixii waajibaadka iyagu ahaa waa gudanay intaanu ka gaari karnay. Dad shacab ah ayaa waxay xirteen wadooyinkii oo cagaf iyo ku xirtay oo dhulkii loo mari lahaa qashinka sheeganaya. Saaka ilaahay mahadiis, cagaf baan usoo qaadnay, waa lagu guuleystay arrintaa. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan isla shirkadda ayaa arrintaasi ka hadlay. Waxaan u nimid nadaafad iyo ololaha nadaafadeed baan u nimid meeshaan, wax xareeraha qashin yaalla iyo halkan iyo magaaladii oo maaragtay ilaahay xaaladeedu xagga nadaafadda aada u liidatay. Olola nadaafadeed baabaanta bilownay, taliyaha iyo maaratay taliyaha dhaweyne iyo tilahuume intaba nagala qayb galeen, aada bay u mahadsan yihiin. Marka waxay la tahay waxa weeye magaalada waxa horyaa joogaa la yihahdaa in dadweynuhu isku tashadaan ay nadaafadooda ka shaqeeyaan. Dafa 500 oo gaarada iska yaacaysa waxay lama yaqaana micada meesha raambay ku daadinaya baabuurka, magaalada dhexdeeday dhigahayaan, qabuurayday dhigahayaan, xaggay dhigahayaan, meelba dhigahayaan, kontarool ma leh ma fahanti. Marka dunyaa waxay inas xil qaadanaa xilga roobka loo soo dhow yahay ma fahanti. Marka xabadda keliya dadka inay iska fiishaan maaha, iyaga wax dilahaya dee magaaladiina ma garanayo. Nadaafaddii dunyaa inay ku caan baa la rabaa inuu dabaasay waxa wixii wax ka qaban karo wax garanaya. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka mudug gaashaan la sare Muumin Cabdi Shire ayaa isaguna waxa uu digniin u diray abuurta qashinka qaada ee aan sharciyeysnayn, isla markaana qashinka ku daadinaya goob kasta oo ka mid ah daafaha magaalada. Waxuuna sheegay inay wax u dhimayaan saxada ama gaar ahaan caafimaadka iyo bilicda magaalada intaba. In qashinkii magaalada gaarkacyo meeshii lagu astayay meel ka sokoysa ay dhigayaan iska rogooyin iyo baabuur yaryar oo aan laysansi haysan si sharci daraha ku shaqaysanaya oo iyagu xeer qabanaya uusan jirin. Meesha hal shirkad baa mas-uul ka ahayd qashinka, iyadaa laysansi haysatay, iyadaa lagala xisaabtamay ilaa wixii ka khaldama qashinka magaalada, maaraynta qashinka. Laakiin hadda waxaa soo bilowday in baabuuro badan la googooyey oo kuwo yaryar iyo nooha iyo wax saas oo kalaa. Dadweynaha gaarkacyo waxaan u sheegayna in baabuurta noocaas aysan qashinka saarin, waayo meelo khaldan bay dhigaan. Booliskana waxaan ku amarnay baabuurta aan laysansiga haysan in la ciro. Shirkadda caafina waxaanu iyada laftigeeda ay naga yeeshay inay qashinkii hore meelaha fogfog ka fog godka lagu qubay ay dib u guraan, ay naga yeeshay xataa kuwii wadooyinka la dhigay. Aada baa ugu mahad celinaynaa, shaqada waa shaqadii dowladda hoose, laakiin amniga waxbaa kasoo gelayo. Waxaa dhacday dadkii baa qoryo isku qaatay markii qashinkii lasoo dhigay iridooda, inay iyagu iskood u dagaal galeen oo iska hor imaadyo ka dhaceen oo dagaallo sababay. Marka saasaa usoo galnay anaga laftigeenu. Haddana hawshii saasaan ku dhammaynay in lala socdo inaana shirkad aasi waxaa shirkadda ahayn aan qashin la saarin. Waayo Furaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo. Akhbaraadka dibadda ayaa inoo soo socda goorna waa daawan doontaane. Marka horese wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka ee heer federaal ayaa Kismaayo ku qabatay aqoon iswadaarsi ku saabsan kor u qaadista caafimaadka deegaanada Jubbaland. Wariyahayaga Maryan Ladana Xuseen ayaa Kismaayo warkan faahfaahintiisa nooga soo dirtay. Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta qabatay kulan ku saabsan kor u qaadida adeegyada caafimaad ee bulshada loo hayo, kaasi oo socon doona muddo 3 maalin ah. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, xubna ka socday wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee Jubbaland. Inta uu socday kulankan ayaa waxaa lagu gorfeeyay sidii loo dardargelin lahaa howlaha caafimaad. ugu horeyn waxaa kulanka daahfuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland Cali Nuur, isagoona dhammaan howlwadeenada caafimaadka ku booriyay in si wacan ay uga faa'iideystaan tababarkan. Caafimaadka Jubbaland dadka u sahmiyay
باتي نورتو غادا ماشا كفرتان وبيك ادجيسان بقول الدولة عفوات كجبلة مد كلمة مسكحة قرية دولة دا صومانيا اما مد قولها هاتا مد دحيها هاتا مد مما قلي سحولو عفوات كشعبك حولها اقوب بدوحة قلية الدوينها قلية الدوينها انا حقها النوع عانو كلا بقعان خقاتا انو حولكو بحيو مشاريع دا اشعر اسكا انت بلان غلوبال فنك ايانو مرينا العكتي سنة بحيسو غلوبال فنك وحكو بحين دونا حق تأذيك آد بحيسان ميزانك اي قيمها اي ليدا هاي اي وحكو بحين دونا حدي حق تينا اي حق ضعيفة نغوتو اما حق لوكال سوران كريوا اي نغوتو وحي مهلينو مركو حاد باتان حالك انو حاد وفردان shaqooyinkii aad soo qabanayseen muddo saddexda sano ah wixii yaani gaabis oo ka jiray oo ma khaldana ama la gaari waayay ama aad isleedihiin kuma habboonayn indicator-kaas meesha uu ugu jiro ama aad isleedihiin tool-kan sax ma aha waa ognahay hadda cudurro aad hore u jiro misal COVID-19 meel la ogolaan jiray waa hore hadda COVID-19 baa soo kordhay ma la ogolaan karin waa in la geliyaa xisaabtu waa inuu galaa tuul isku aanu ka mid noqda waxaa la yeelaa cudurro iyadana weli arag inay tuulkiina iskugu jiraan oo mataqaana culaysa idinku yihiin waaloba aad qorto aysan la jirin marka waxaad ogaataan kow waxaad safiir u tihiin wasaaradda caafimaadka jubbaland aad wakiil uga tihiin xogta ay u gudbin lahayd dowladda federaalka iyo international community ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray Xasan Sheekh la taliyaha madaxa xogta caafimaadka ee dowladda Soomaaliya asagoona bogaadiyay howlaha caafimaad ee dowlad goboleedka Jubaland Jubaland state oo runtii hawshan inay qabsoonto aan ka wada shaqeynay waqti badan aan soo gelinay Ilaahay noo suurtageliyay maanta inaan isku imaano oo saddex maalin oo wada tashi oo ku saabsan tooliska registeriska laga isticmaala xarumaha caafimaadka levelskooda kala duwan inaan ka sameeyno wada tashi waxaan ognahay xarumaha caafimaadka ee dalka ku yaala dhamaan marka la fiiriyo waxay leeyihiin heerar kala duwan ee adeega caafimaadka lagu bixiyo qaybta ugu hooseysa ognahay oo primary health unit kan ku magacaabno health post oo meelaha aan adeega caafimaadka jirin ee aad u fog ee remote ka ah adeega ka jira waxay leeyihiin tools oo lagu talagalay in dadka patientska ama clientska imaanay in adeega caafimaadkooda laga soo report gareeyo sidoo kale waxaan leenahay qaybihi kale isku xiga oo levels kala duwan health center haday aan leedahay xoogaa ka xoog badan referral-ki oo ka sii weyn iyo sidoo kale national hospital marka la imaado marka dhamaan waxay leeyihiin tools oo lagu manage gareeyo xogta patientska ay ka soo baxayso waxaan ogtiin muhiimadda ay leedahay xogtaasi xarumaha caafimaadka imaaneysa dhamaan waxay noqon indicator oo lagu cabbiro caafimaadka dalkeen intuu mara maanta marka la rabo wadan in la ogaado caafimaadka intuu mara waxa laga cabbiro waa clients-kaas iyo patients-kaas imaana xarumaha caafimaadka xogta laga soo helay marka hadeenan jirin xog ama indicator oo la jaan qaadi kara waqtigaas aan joognay cudurada jira ee wadankeen caafimaadkiisa ma ogaan karno qorsheyn sax Mariyan Ladan Xuseen Puntland TV Kismaayo qayrta awooda naga daawanaysay warkii dunida ee Puntland TV intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa intaan ase ka bixin aan dib idin xasuusiyo mid iyo laba kamid ah qodobadii ugu door korona warkii dunida waxaana dawladda Puntland oo ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayay shirkii wada tashiga madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ee dawladda xubnaha ka kaas oo ku soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya hoggaanka dawladda Puntland oo toobad u soo xiray ciidamada ka tirsan booliska Puntland si looga hadlayay horumarinta iyo nabadda deegaanka oo lagu soo gabagabeeyay degmada Boocame ee gobolka Sool. Wararka dibadda waxaa ka mid ah mid ka mid ah garsoorayaashii ugu caansanaa Mareykanka oo geeriyootay.